فدقي شنو السجاشنات إيه جلها وسيرد الشمورية دا سومالي لان أو شر قدومي مدحينها الشمورية دا سومالي لان مدن المسبيح عبدي أي لغو أسعي سياسة قرن إيه ديوان كسكدة إيه جمورية دا سومالي لان وحنا جلها وسيرد إيه شمورية دا سومالي لان قدي أسرين حلو هنيد بيران تدل كان شمورية دا سومالي لان يناقشات دا قبي قرالك حير كعيدا كددمس كقرنك إيه شمورية دا سومالي لان iyadoo golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland fadhigoodan maanta loogu qaybiyay qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ee dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cod gacan taaga galiyay ansixinta siyaasadda qaran ee diiwaanka sakada iyadoo xubnaha golaha wasiiraduna cod aqlabiyad ay ku meel mariyeen ansixinta siyaasadda qaran ee diiwaanka sakada jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka intii uu qafto wuxuu ino keenay shirki hore siyaasadda qaranka ee diiwaanka sakada ay taa waa la soo akhriyay dood badan ka waa imanin ninkii akhriyay waa hal asixiis ku raacay ninba wax ku daraba nin aqoon diirad ku daray nin dhaqaale ku daray waa waxaan maleeyaa waa xeerkii ugu badnaa kalsoonida hela mar qura diiwaanka sakada hal asixiis siyaasadda xeerkii waa lagaas weeyay isagana insha allahu saa fudba lagu ansixin doonaa marka inta ogol inaanu ansixino diiwaanka siyaasadda qaranka ee diiwaanka sakada gacanta ha taagto waa xilo tahay waay aradrego yaa diidan yaa ka aamusay dhammaan waa la isku raacay ciidan kaba amusan ciidana ma diidan maasha allah sheekh alla baarak mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sharaxaad ka bixiyey guddiyada golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland shirkoodan ugu saareen xal u helidda biyaraanta dalka iyo qabyo qoraalka xeerka ciidanka degdegiska qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland maanta ajandaha waxyaalihii aynu ka hawsha ka qabanay waxaa ka mid ah warbixintii wasiirka horumarinta biyaha oo ka waramay xaaladda dalka ee biyaha isla markaana sheegay dhibaatooyin taagan oo roobka yaraada awgeed hawlo badan naga soo socdaan dhibaatooyinka talabixintooda waxaynu u direy guddi wasiirada ah inay ka soo talabixiyaan wasiirka arrimaha horumarinta biyaha wasiirka horumarinta caafimaadka wasiirka horumarinta waxbarashada wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha arrintii xeerka ansixinta ciidanka dabdabiska ahaa qabyo qoraalka way wuu nagu tardheeraaday sharciyado badan iyo qodobo badan baa laysaka soo jeediyey oo la yidhi barkuwaana aada loogu hubsado marka waxaynu u diray isagana guddi iyo garyaqaanku ay isla soo eegaan oon shirkadaba ku ansixino oo doodaha aynu ku doodnay isa ururiya wasiirka gaashaandhiga wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta wasiirka qorsheynta wasiirka isgaarsiinta iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka shantaa wasiir iyo garyaqaanka guudaha inoo keeneen arrintaas ay halkeedii soo dhabdoodeedii isu riyeen shirka dambe madaxweyne Biixi waxa kale uu yidhi waxay aynu qaybinay qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah waxaan jecelahay in la soo akhriyo labada weeg oo weega dambe aynu taas u galno ridwaan aydiid ismaaciil akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta qasriga madaxtooyada